Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maanta halkan kula kulmay gudiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa sharaxaad ka siiyay geedi socodka doorashooyinka dalka isagoo ku booriyay in si dhow ay wada shaqeeyaan isla markaana ay doorashada u maamulaan si hufan. waxaan rabaa oo halkan ka cadeynaya isha idinku haya wada shaqeyn xumo uma dul qaadan karno. wada shaqeyn iyo gacmo isqabsi iyo wada jir ayaa mas'uuliyad iga saaran tahay aan u dul qaadanaya idinka. laakiin waxaan idinka rabaa maalin kasta shaydaanka waxbuuna tusaa Soomaal nuh ma dhamaanayso. nadiif ahaada, hoteelaad degantihiin, mas'uuliyadda aniga iga saaran hoteelaadka aad degantihiin inaan isha idinku hayo, dhaqdhaqaaqiina isha ku hayo, dhibka idin soo gaaraya isha idinku hayo. Soomaal taxadara idinku hayntaas ayaa waxay keenaysaa in qaarkiin aan dhaho hebel uu la kulmay iyo hebel uu la kulmay meeshaas uu joogo dad buu isku daba ridanay yaan la maqlin. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray gudiyada doorashooyinka inay u diyaar garoobaan isla markaana ay soo saaraan jadwalka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. waxaan rabaa maanta waa Talaada Soomaal, waxaa haysataan maanta bariyo Arbaca ah. waxaan jeclahay Khamiista ugu dambeys update-ka jadwalka oo activity-ga next week ka bilaabanayo inaan gudbiyo doorashadii phase-ki labaad waa inuu bilowdaa wixii insha Allah subhanahu wa ta'ala waa ku mahadsantahay. sabtiga wixii ka bilowdo waa in activity-winka bilowdaan diyaarinteedii. waa la kulmay dhammaan all stakeholders dadka ay qusayso doorashooyinka oo dalka ah dhammaan waa la kulmay. shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay madasha oo musharaxiinta Soomaal waa la kulmay cabashooyin ay soo gudbiyeen sidoo ku cad habraaci doorashada golaha shacabka ee 24 bishan soo saareen golaha wada tashiga qaran ayaa waxa uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u bidhaamiyay shacabka Soomaaliyeed doorka ama kaalinta odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka. beesha waxa laga yaabaa inay leedahay 3 kursi tusaale haddaan u soo qaato. kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo reer qurac. reer quracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas reer qurac ah. Soomaa yaa soo xulaya marka 101da 101daas oo beesha reer qurac waxa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee reer qurac ama beelahaas isku tagay ee reer qurac ee kursigaas uu ka dhaxeeyo ayaa iska leh. waxaana hubinaya inay odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka idin sheegay. markii reer qurac laga soo tago oo kursigaas reer qurac uu baxo waxaa la imaanayaa reer qansax Soomaal oo isla jufadi ah. jufadaas hoose ee reer qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101deeda kursiga lagu tartamayo 101deeda waxay ka imaanaysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee reer qurac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. marka waa casriyeyntii ama u daadejintii doorashada ee hoos. awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas'uul ahaa Soomaaliya 2016 laakiin odaygaas hadda wuxuu hoos tagayaa beeshiisii reer qurac ama reer qansax ayuu toos u hoos tagayaa. marka hooshii beeshii ayaa mas'uuliyaddeeda loo ballaariyay iyada u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayna ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato, cid ku faragelinaysa malaha. bulshada rayidka ku soo hartay. bulshada rayidka ee reer qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee reer qurac. reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyaga iska leh. yaa waa bulshada rayidka waa mid kamid ah culimaa diinka, mid kamid qof kamid ah haweenka, qof kamid ah dhalinyarada sportiska. bulshadaas rayidka ee kala duwan xaq ay u leeyihiin beeshaas ama jufadaas hoose ee reer qansax ama reer qurac bulshadeeda rayidka inay ka mid noqoto dadka soo xulaya 101 qofood. iyadoo laga ambaqaadayo xaaladda amniga dalkeenu ku jiro ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble
waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya ay soo maraan laanta dambi baarista ee CID-da. fariintaas waa inay qof kasta oo Soomaali ay gaartaa, waa in qof kasta oo kursigaas musharax ah dan ay kaga jirto oo cawada ku seexdaa inuu kursigaas si xaq ah xalaal ah u raadsado, qofna aysan hor istaagi karin. waxaan rabaa arrin kale oo tuhun ah oo ay keentay gudiyada ama musharaxa ama 101 CID ma marayaan. CID-da waajib waa in la maro, hay-adda dambi baarista waajib waa in la maro. dalka xaaladdu ku jiro waa la socotaan Soomaan, inteenaan meesha joogto haddaysan marin dambi baarista ama CID shaqo ma helayso. waa in la baaraa, waa waajib muwaadinka Soomaaliyeed saaran. hay-adda isbaarana ma noqon karto, taasaa idin sheegaya. way igala dardaarmeen, way iga codsadeen musharaxiinta arrintaas tuhni ka muujiyaan in aan loo isticmaalin musharax A, musharax B, musharax C, cali jaamac faarax, in aan loogu kala dhigan caqabado. ishaan ku haynaynaa, idinkana isha waa ku haysaan. doorashada Somaliland ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayuu xusay in loo maamulayo si hufan iyadoo ay qayb ka noqonayaan dhammaan dhinacyada Somaliland ka soo jeeda. sidaan hadda idin sheegay horena idinkugu sheegay si lamid ah ayay labadooda igu sameeyeen, si cadaalad ah ayay u soo xulayaan, si cadaalad ayaan uga hubinayaa. iyagana qalbigooda waxaan u sheegayaa inay wanaajiyaan, ka shaqeeyaan horumarinta is-aaminaadda iyo inay doorashada ku dhacdo si hufnaan ah. cid dhacayso ama group dhacayana inuusan jiran ayaan halkan ka cadaynayaa. sidaa halkan ku cad xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood, 23 xubnood oo ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland Soomaan, iyo 23 xubnood oo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. aqalka hoose ee Somaliland wuxuu la mid yahay sida habraacyada aqalka hoose ee dowlad goboleedyada ayuu raacayaa. waa waadix waay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ah hogaamiyaha doorashada dalka ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo cadaalad ah oo aan cidna la dulmin. shacabka Soomaaliyeed wuxuu naga rabaa doorasho hufan oo cad oo sidii nal muraayad oo kale isaga dhex jeedo ayuu shacabka naga rabaa. annagana sidaas aan ugu shaqaynaynaa, anigana garbahayga tihiin. waa inay doorashada noo noqotaa doorasho hufan oo aan laablaab lahayn, mugdi aysan ku jirin. anigana waa iga go'an tahay. dad baa ila kaftamo waxay dhaheen madasha waa israacdeen oo madaxweynenima waxbaaba ma rajaynaysaa dalbanaysaa. weli shacabka waa u caddeeyaayo doorashadan mas-uuliyaddeeda waxaan u qaaday sidii ilaahay og yahay. musharax ma ihi, mana raadinayo, waana iga go'an tahay. qalbigiinana khayr u sheega. waxaana intaas u sameeyey inay doorashadan si transparency ah ay ku dhacdo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.